Sul lì, we do suggest that you keep a civil force as well on the flight. The cabin pressure is carefully controlled. In the unlikely event of a loss of cabin pressure, oxygen masks will drop automatically from the pen above you. Remain seated and pull the mask sharply down to start the flow of oxygen. Place the mask firmly over both your nose and mouth and continue breathing normally while securing the elastic strap around your head. Please put your own mask on first before assisting children and other passengers. If required, there is a life jacket located under your seat. When instructed to do so, wear the crew remove it from its container and place it over your head. Fasten the tape tightly around your waist. Once you're outside the aircraft, pull down on the red text and place the life jacket. If the life jacket fails to fail, you'll need stopping up, laying the main inflation tube, or whistle and light are provided for attracting attention. If possible, please assist your children and fellow passengers. These and other safety features of our aircraft are fully explained in the safety information card, which is found in the seat pocket in front of you. Please read it carefully and kindly return it to storage for the next passenger's use. And now for preparation for takeoff, please ensure that your seatbelt is securely fastened, your seat back is in the full upright position and tray tables folded away. Place helmets down and open all window blinds. We remind you that the first row and exit rows must be free of all hand luggage. Ladies and gentlemen, thank you for your attention and wish you a pleasant flight. Attention cabin crew, please prepare the cabin for departure. Thank you. Wamiskinka alle odalki si hoyo muuse bixii ka daryeelay raggu waa dagaalamo ah aada bana waa may muuse bixii dhaqanka xumada uu ku dhacay shacabkii hargeysa ay taageeray siyaasad ahaan caqli ahaan maskax ahaan bana hargeysa dhexdeeda u adkaado shacabkii oo raacay uu ka xanaaqay jir dil dil dhiig baan xunqaacay dhiig baa meel walba iga furan xiliyaha laga garaacay laga xalmarin lahaabo xabs jardil cayrs aabiin dalkayga naga tarxiina wada hargeys magaalada aan ugu jeclaa soomaaliya dembiga aan galay soomaali weyn baan ihiy ereygaas bes soomaali weyn waa jecel ana xorowday waa ka xumahay dhaqan xumada muuse bixi soo kordhiyay oo ah dalka hooyo layska tarxiilo shacabka waa jeclahay reer waqooyi reer hargeysa isaaq oo mahadnaq ayaa dhammaantiin sacad muuse habar yuunis gale arab kulligood oo mahadnaqayaa walaalayaal waa idin jeclahay shacabkoos jecel yahay taas waan sugnay waana caddaynay rag ayaa isku keendirahaya isku keendilahaya wiilkaygii bay la socdaa weligay kuma fikirin caragaale inaan geeyo laakiin insha allahu sida muuse bixi ii dharbaaxay ina jirdilay in wiilka muuse bixi dhalay uu u dharbaaxo una jirdilo ma doonayo now insha allah waana xisaabtamaynaa reer hargeysa waa idin jeclahay magaaladan waa jeclahay waan idiin mahadnaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan reer hargeysa odayaasha culamaau diinka waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa walaalkii culdoon iyo tiimkiisii dhallinyarada airboorka qaybaha amniga
وحن عمبارين يا تدك عبدض أي شيء سيد المسبيحي وصيحون إيه شرد لي ديكان حقاعي قراء لي قراعي مدح خاديرتي عديين ميرول بيبرسنتي قرت تاسن عمبارين يا ذلك يجينا ويجتر حيلي و دقالك هاوينك أيو دقالك مسي هاوينك أو دقالك مسي نرجع وما درر ذلك يجوا مسافرون هاي أرجيسة حرجيني إن شاء الله مصبحيو إن هذا كورس كورة حسن تاكو بشارش إن بركان أنا أسكالي قدول كي وهايو حق تقريئة يوريقو سمالك برطي إن يوجد دلان قال هرجيس وان شاء الله يوصل كييه أم حارو إن سرد هذا يركض سطعي كل راح يستنى يسوع أنا جن لقيت حيلي وهذا كان حلو Thank you لما أنت على ريالك شنت عالمك شنت قرض الدنيا ملك سطح تجار I'm free and Allah bless you هذا إن شاء الله ilaahay idin barakeeyo guuleysto waargeysa waa dhulkaaga hooyo lagama xigo aan meshaan dawlad kaba jirto waa kacday حقبة شعب كالوايستا جردي عبسقلين كبير ظلمي شب هاد ير باهي سيدا ماشي شب هاد ير وانا ككح وانا ككحين ان شاء الله هرقيسة نبضعي وادين شعلاي ري هرقيسة وليستا I love you and I will come back ان شاء الله and ادبانا وحو معي مصبحي أو كم سيري مسكين كالي أو غبولي I love you.